si ay isu ilowsiiyaan saxmadda magaalada iyo buuqa baabuurta tirada badan. Boqolaal u baahan inay beddeshaan jawiga ayaa dalxiis ahaan ugu soo baxa degmada Dayniile. Dalxiisayaashu ay soo jiiteen nacawda macaan ee nabadda, bilicda deegaankan iyo doogga dhirta cagaaran. Waxa ay yimaadaan maalin walba, walow tiro ahaan ay ugu badan yihiin maalinta shaqooyinka laga nasto ee Jimcaha. Bismillah, ugu horreyn magacii waa Maxamed Cismaan. Maanta waa maarto maalin Jimcaha, sida iska caadiga maalmaha Jimcada dhalinyarada iyo dadka bulshada ku nool Muqdisho waxay u dalxiis tagaan goobaha loo dalxiis tagay magaalada Muqdisho. Halkan waxay ka mid tahay degmada Dayniile oo ah goob dalxiiskeedu aad ugu qurxoon yahay, gaar ahaan xillida roobka markuu do'o. Marka maanta oo Jimco ah, aad baan ugu faraxsanahay inaan degmada Dayniile Jimco wanaagsan ku qaadanayo. Waxaan leeyahay Jimco wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Bismillah, magacaygu waa Aboon Axmed Cabdi. Waxaan u imid Dayniile dalxiis. Waa meel dalxiiska ku qurux badan, in lagu damaashaado mudan. Wallaahi fikirkii aan ka aaminsanaa markii aan xagga ka joogay iyo markii aan imid aad bay u kala duwan tahay. Markaan ku haystaa magacaygu Cabdi Xabiib Maxamuud, magaalada Lascaana doon ka imid xarunta gobolka Sool. Markaan xagga joogay waxaan u haystay gaar ahaan koonfur oo dhan inay crisis ka jiro, si gaar ahaan haddana marka la yidhaahdo Muqdisho, si gaar ahaan haddana marka la yidhaahdo degmada Dayniile. Waan maqli jiray laakiin isma lahayn sidaasay amni u tahay, oo intaasoo qof oo kale doo dalxiisayaal caalamku dhan isaga yimi ayaa maanta ku sugan. Waad aragtaa waxa baabuur taaga 500,000 oo gaari iyo dad oo kale ka badan baa jooga. Intaasna waxay u yimaadeen dalxiis, waa dad aan aqoon xataa, laakiin Soomaalida dalxiiso. Waa goor dambe oo habeen ah, waxaana goobtan ku sugan mas-uuliyiinta sarsare ee degmada, mas-uuliyiin ka socda gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jacfar, oo Universal TV ugu waramay deegaanka dalxiiska ee Dayniile, waxa uu sheegay in dadkan tirada badan ay soo jeedatay nabadgelyada deegaankan kana qaaday. Deegaankan waa deegaan iska qurux badan oo ujeedaa. Ciddaan arkana ayadaaba jeclaysan doonta inay soo fiirisay timaada meeshaan ay aragto. Marka waa deegaan ilaahay nagu manaystay oo Dayniile oo dhan waa iska wada sidaan ahaa soo wada aragtay. Maanta umaleynaa gebi ahaanba. Marka waa meel nabadaysan oo dadku ay isaga dalxiisaan oo maalin Jimcaha ah inta badan la isugu yimaado la isaga baashaalo. Deegaankan dadku inay yimaadaan waxyaabaha soo jiitay cagaarka marka laga tago maxaa ka mid ah? Amniga ka mid ah, inaan ilaa 5-6 saac haweenimo gabdhaha iyo wiilasha dhalinyaradu ay iska socdaan oo cid la hadlaysaa jirin. Si nabaday ku yimaadaan, si nabadayna uga baxaan meeshaan. Walaa iyo magaalada idinka in dad dalxiisayaalahoo tirada la idiin yimaadaan oo deegaanka soo booqdaan macna intee lagma idiin samaynaysaa? Wallaahi wax aad u fiican waa deegaankan dad Soomaaliyeed oo soo booqanaya gobolka Banaadir iyo degmooyin kala duwan ay ka yimaadeen. Marka in annaga noola yimaado la soo aado deegaankeenu qurux loo soo aado oo aad u danaynaynaa. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee degmada Dayniile Joolaal Xuseen Cali ayaa isaguna nooga waramay amniga degmada iyo shaqada booliisku ay ka hayaan halkan. Saad arkaysaanba ilaa iyo degmooyinka iyo xuduudda la wadaagto inta ka dhexaysa waa isla soo marnay. Ciidamadana wax walba way degan yihiin, kuwa gaafmeer ahoo dheeriyahoo ka shaqeeya kahortaga. Saad arkaysiinba hadda waxaa joogtaa degmada Dayniile meelaha ugu dambeeya meel ka mid a, waana xilli habeen waa dareemi kartaa amnigeeda inuu 100% yahay. Inta dhiman ilaahan ka rajaynaynaa inaan ciidani ku guuleysano. Aad ay u dadaalayaan ciidanka degmada Dayniile iyo maamulka iskaashanaya. Dayniile waa deegaankan cagaaran ee baaxadda weyn oo soo jiitay boqolaal qof oo maalin walba dalxiis u yimaada. Waxaana tani ay qayb weyn ka qaadanaysaa horumarka degmada Dayniile iyo guud ahaanba caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Fardaha ayaa ka mid ah waxyaabaha bilicda bila ee aadka u quruxda badan ee dalxiisayaashuna ay daawadaan ee qaybta ka ah ee gaadiidka isugu yimaada degmada Dayniile. Nuruddiin Culujoog, Universal TV, degmada Dayniile, Muqdisho.